cunaqabateyntu waa mid ka mid ah noocyada dagaalka ay ku dagaalamaan dawladaha waaweyn waagii hore cunaqabateyntu waxaa loo adeegsan jiray kaliya marka ay dawlad ku xadgudubto dawlad kale si gaar ah xilliyada dagaalka iyada oo laga fogaanayo in uu dhiig u daato wadadani cunaqabateynta waxaa loo amkayay mid wadankaasi lagu istaajin karo balse isdhexgalka iyo sistamka dhaqaalaha ee dunida ee laga maamulo yurub waxa uu u sahlay in dhaqaalaha loo adeegsado hab lagu dagaalamo ama hab waddan loogu qasbo in uu qaato hadba wixii loo sheego tusaale maanta haddii dadka soomaalida dhammaantoodii ay wada go'aansadaan in ay isku filnaadaan xagga beeraha caafimaadka wax soo saarka warshadaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah iyada oo soomaaliya cidna aanan ku xadgudbin keliya waddan isku tashaday haddii ay noqdaan waddadani isku filnaanshaha in ay qaadeen darteedii waxa ay si toos ah ula kulmayaan cunaqabateyn midba midka kale uu ka daran yahay ama dagaal riyooyinkani oo dhan ciribtin ku ah ayaa suurtagal ah in uu dhaco cunaqabateyntanina waxaa sabab u ah in la saaro waddan keligii isku tashaday in uu bilaabay in uu ka dhexbaxo sistemkii guud ee dunida laga maamulayay in waddan uu isku filnaado ama in waddadani uu ka shaqeeyo waxa ay la micno tahay in waddanka uu xoroobayo tanina waa hoos u dhac awoodeed ee dawladaha kale kumana ay farxayaan in sistemkoodii laga xoroobo sidaasi darteeda si waddamada oo dhan ay isugu baahdaan iyaguna ay ahaadaan kuwa maamula sistemkani ganacsiga waa wax la ogol yahay haddii dawladda soomaaliya iyo kenya ay kala saxiixdaan heshiis ganacsi ah balse dawladda kenya iyo dawladaha kale ee reer yurub haddii arrimo iyaga u gaar ah ay isagaga hor imaadaan ganacsatada soomaaliyeed kolka iyaguna sida in ay dagaalka ay ku jiraan waxaa otomaatig mamnuuc ka noqonayo in dalka kenya ay ka ganacsadaan si ay lacag ay u kala qaataan xitaa ma ay helayaan tanina waa hub loo adeegsada dhammaan dawladaha waxaana sabab u ah in aysan dawladahani dhexdoodii ku heshiinin sistem iyaga u gaar ah in ay samaystaan ay soo hadal qaadaanba sistem alternatif oo xornimo ah in ay samaystaan walow ay la kulmi karaan cunaqabateyn haddana madaxweynihii hore ee liibiya sistemkani dunida si qaaradda afrika xor ay uga noqoto waxa uu bilaabay mashruuc ah in qaaradda afrika in loo sameeyo lacag iyaga u gaar ah sida qaaradda yurubba looga adeegsado lacagta yuurada ee hal waddan keligii uusan lahayn lacag la wada leeyahay oo yuurada oo kale ah oo dhammaan afrika oo dhan ka wada dhexaysa ayuu ku fakaray hadafkuna waxa uu ahaa in la yareeyo isticmaalka lacagta dollarka maraykanka fircoonidani qadaafi waxa ay natiijadeedii ay noqotay in dagaal uu ka bilowdo dalka liibiya madaxweynihiina si sharaf dara ah in waddada dhexdeedii in meydkiisii dadka shacabka in ay ku jiidaan ay sabab ay u noqotay waayo lacag gaar ah in qaaradda afrika ay samaysato waa qayb ka mid a hoos u dhaca isticmaalka dollanka tanina waa sida maraykanka oo dagaal lala galay in isagana sistemkani awood in uu ku leeyahay danteedii waxa uu ka faa'iideysanayaa hadba wadankii isku daya in awooddani qayb ka mid ah ama in awooddani uu la dagaalamo intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka xulafada iyo quwadihii isbahaysiga ahaa ee ay hogaaminayeen ingiriiska iyo faransiiska waxa ay bilaabeen dagaal dhaqaale oo aanan horay loo adag oo ka dhan ah jarmalka austria hangin iyo cusmaaniyiinta waxa ay xitaa dhiseen wasaarado heer qaran ah gudiyo caalami ah si weynna u koontaroolo si loo joojiyo in dawladahani ay soo galaan badeeco tamar cunto iyo waxyaabaha kale ee la midka ah cunaqabateyntanina waxa ay ahayd mid aad u saameyn badan boqolaal kun oo caruur ah ayaa la sheegaa in ay gaajo ay u dhinteen iyo cudurada nafaqa darada sidoo kale boqolaal kun oo qof ayaa cunaqabateyntani darteedii u barakacay waxaana la arkay xilliga haddii cunaqabateyn xoog badan la saaro waddan iyada oo dhiig uusan ku daadanin in waddanka uu isdhiibayo waayo waagii hore cunaqabateynta sida cunaqabateynta dagaalkii koowaad ee adduunka oo kale waxa ay ahayd mid xitaa badeecada iyo raashinka loo adeegsan jiray sida hubka oo kale noocyadani cunaqabateyntuna waxa ay abuureen doodo aad u waaweyn si tartiib tartiib ahna cunaqabateyntu waxa ay noqotay mid intaa kadib la casriyeeyey maanta cunaqabateyntu sidii hore inkastoo ay ka duwan tahay haddana hub siyaasadeysan oo lagu dagaalgalo ayay noqotay waxaana loo yaqaanaa dagaalka dhaqaalaha cunaqabateyntu
shaqayntu waxa ay badashay suhdintii u dhaxeysay dagaalka iyo nabada dowladahii ku guuleystay dagaalkii koobaad ee adduunka ayaana systemkani cunaqabateynta sameeyay qodobyada qaramada midoobay ayaana lagu danay sida in cunaqabateyn lagu ciqaabo wadankii ka tilaabsada sharciiga sida cunaqabateynta dhaqaale xayiraada safarka iyo waxyaabaha la midka ah tanina waa casriyeyntii cunaqabateynta qaramada midoobay waxa ay awood ay u leedahay in ay cunaqabateyn wadan ay saarto balse waxaa ka saameyn badan cunaqabateynta dowladaha midooga ah sida isbahaysiga midooga yurub ama isbahaysiga dalalka carabta hadba wadamo tiro badan isbahaysigoodii in wadan cunaqabateyn ay saaraan waa nooc cunaqabateyn oo ugu saameyn badan waxaana loogu talagalaa cunaqabateynta noocan oo kale ah hadaf ah liberal internationalization oo asal ahaan micnaheedu uu yahay in dhibaatooyinka lagu xaliyo si nabada iyada oo loo marayo qaabkani balse su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah cunaqabateyntani saameynteedii intee ayay la eg tahay jawaabta su'aashani waa mid si weyn la isugu khilaafsan yahay qolambanka ayuu arkaan in cunaqabateyntu ay tahay hub aanan saameyn badan lahayn sida cunaqabateyntani casriga ah ilaa adkaysi in laga dhaxlo un mooye ayaa dhinac kale oo aqoonyahanada ka mid a waxa ay qabaan in cunaqabateyntu in ay saameyn weyn weli ay leedahay dalalka cunaqabateynta la saaray marka dib loo qiimeeyo waxaa la arkaa natiijooyin kala duwan hadba cunaqabateyntu waxa ay ku daran tahay dalalka si weyn dalalka kale ugu baahan cunaqabateyntii dhowaan ee ruushka la saaray natiijadii la filanayay lagama gaarin bilcagsigeedii dhaqaalaha ruushka in uu xoogaysto suuqyo kala duwanna in uu helo ayay natiijadeedii noqotay cunaqabateyntii iiraan si kastoo dhaqaalaha iiraan saameyn culus ay ugu yeelatay haddana iiraan ilaa miiska wadahadalka in ay ogolaato un mooye hadafkii dhabta ahaa lagama gaarin sidani oo kale cunaqabateyntu dalalka qaarkood waa kuwa si dhab ah dhaqaalahoodii u burburinayo laakiin dalalka qaarkoodna cunaqabateynta adkaysi iyo firfircooni iyo dhiiranaan ayay ka qaadaan sidaasi darteeda ayaa cunaqabateyntu waxaa la dhahaa waxa ay saameyn ay ku leedahay hay dalalka dimuqraadiga ah halka dalalka diktaatooradu ay ka taliyaanna cunaqabateynta saameynteedii si weyn ay ugu yar tahay sababta sidan loogu kala qaadayna waa in dalalka dimuqraadiga ah cunaqabateyntu marka ay culayskeedii ay dareemaan dadka shacabka waxaa la rajaynayaa in uu kordho culayska ay siyaasiyiintoodii ay saari doonaan sidaasina rabitaanka dadka waxaa suurtagal ah in dalkaasi doorasho cusub in uu galo madaxweynaha imaan doonana waddadii hore ee cunaqabateynta lagu saaray mid ka duwan in uu qaadi doono laakiin dalalka kale ee aanan dimuqraadiga ahayn dadka iyo dowladahoodii waxaa yar xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya sidaasi darteeda cunaqabateyn weliba ee la saaro dhiiranaan sida in iyaga duulaan lagu soo qaaday oo kale natiijo bilcagsi ah oo firfircooni iyo dhiiranaan ayay ka sii qaadaan maanta dunida waddamada ugu badan ee ay cunaqabateyntu saaran tahay waa dalalka muslimiinta ay ku nool yihiin waxaa saaran noocyo kala duwan oo cunaqabateyn ah mid guud iyo mid shirkado iyo shakhsiyaad kooban saaran tusaale soomaaliya oo ay ku nool yihiin 18 milyan oo qof ah inta lagu qiyaaso suurtagal ma aha dalkani in dibadda lacag looga soo diro ilaa lacago si weyn loo koontaroolo oo xawaalad un in lagu kala qaato un mooye si kale oo internationaal ah soomaaliya waxba lagama diri karo waxna looma soo diri karo xitaa lacagahani xawaaladaha dowladaha yurub iyo maraykanka 10 sano ee lasoo dhaafay si weyn ayay culays ay u saari jireen waayo lacagahani tirada badan ee xawaaladaha ka kala gudbaya kontarool xaddhaaf leh kadib ugu dambeyn shirkadaha xawaaladuhu waxa ay ruqsad ay ku heleen in lacagahoodii aad ay u yar yihiin sida 300 ilaa 800 oo doolar oo 400,000 oo qof oo kala duwan ay kala aadayaan waxaa sahlanaatay xawaaladuhu in sidani ay ugu qanciyaan in lacagahani qoysas biilkoodii in ay yihiin iyada oo sidani ay tahay xitaa lacaga tiro badan in qof hal mar uu diraa weli waa mid ku dhib badan keliya waxaa qasaba lacagahaasi in qofka boorsooyin kala duwan in uu ku soo qaado tanina halis kale maadaama ay leedahay daa'ima qofka soomaaliga waxaa qasab ku ah dunida meel kasta ee uu joogo in si ka badan sida dadka kale in loo koontaroolo cunaqabateyntanina keliya soomaaliya kuma koobna dhammaan dalalka muslimiinta marka laga reebo
reebo dalalka carabta oo ay si guud ahaaneed dowladaha reer galbeedka gacanta ay ugu hayaan inta kale problemyadani iyo kuwa lamid ah ayaa si toos ah loogu arki karaa hadaba wadan 18 milyan oo qof ay ku nool yihiin hadana dunida kale wax ilaaqaad ah aanan la lahayn xitaa hal dollar aanan dirin karin waa nooc cunqabateyn hor istaageysa shirkadaha Soomaalida in ay kobcaan dunida kale ay la tantamaan lacagta xitaa marka laga soo tago waxaa sidoo kale lamid ah dhuxusha Soomaaliya lama ogolo in ay dhuxul ay dhoofiso lamana iibsan karo nooc walba oo dhuxul ah oo xiriir la leh shakhsiyaad ama shirkado Soomaaliyeed waxyaabahani iyagu marka ay sameeyaan waxa ay sabab ay ugaga dhiganayaan in ay maalgelin iyo il dhaqaale in ay Al-Shabaab ay u noqon karto sidaasina taxaddar danteedii dad u muujinay ayay iska dhigayaan laakiin malaayiin shacab ah iyadoo cunqabateyntan samayn ay ku leedahay kaliya waxa ku xoog badan cabsida kooban ay iyagu ay qabaan sidoo kale Soomaaliya qalabyada qaankood looma soo dhoofin karo tanina Soomaaliya oo kaliya kuma koobna dal waliba oo ay muslimiin ay ku nool yihiin noocyo kala duwan oo cunqabateyn uuryaamina ayaa dusha ka saaran xitaa baaritaan dhawaan la sameeyay cunqabateynta ay qaramada midoobay dalalka ay saantay marka dib loo fiiriyo dalalka liiska qaramada midoobay ugu jira xagga iyo cunqabateyn dalalkaasi boqolkiiba lixdan waa dalalka ay muslimiinta ay ku nool yihiin waxaase xusid mudan cunqabateyntani ma aha mid hal wadan ama dhowr wadan ay qaateen waa cunqabateynta qaramada midoobay Kuuriyada waqooyi cunqabateyn waxa ay u saaran tahay kaliya in ay ka jeedsatay baaqidii qaramada midoobay iyo in ay joojin kan weesay Kuuriyada waqooyi sameysashada hubka nukliyarka iyo gantaalada nidaamka dheer ee ilaa Mareykanka gaari kara hadii Kuuriyada waqooyi ay ballan qaado in ay wareejin doonto ama ay joojin doonto sameysashada hubka nukliyarka iyo gantaalada nidaamka dheer si fudud ayaa cunqabateynta oo dhan looga qaadi doonaa sidani oo kale Iran waxa ay cunqabateyn ay u saaran tahay in ay Iran ay ku socoto wadadii sameysashada hubka nukliyarka danteeri waxa ayna dowladaha waaweyn qasab ay u amkeen in Iran laba midkood in ay kala doonto in dhaqaaleheedii uu ku bunbuna wadadani ama in dhaqaaleheedii uu fiicnaado culayskana laga qaado laakiin waxa shaqdiya hubka nukliyarka in ay ka joogsato Iran dhowrkii sanaba waxa ay ballan qaada mowqifkan hubka nukliyarka in si tartiib tartiib ah in ay u wadi doonto kadib ayaa ballanqaadkani kadib cunqabateynta laga qafiifiyaa haddana si hoose ayay Iran barnaamijkeedii nukliyarka u sii wadataa hadda waxa uu xalka u marayaa in siyaasiyiinta Mareykanka qaankood xitaa ay dhahaan Iran haddii aynu ogaano in ay ku dhawaatay ama ay yeelatay hub nukliyar ah waxaan ku qaadi doonaa dagaal toos ah waxaana bunbunin doonaa santraaladeedii nukliyarka hanjabaadahan Mareykanka kasoo kow Israa'iil ayaa xitaa Iran ugu hanjabta hadaba fursadahani in dowladaha galbeedka iyo Mareykanka in ay helaan gaar ahaan muslimiintuna in ay noqdaan kuwa daciifa waxaa ugu wacan in aysan muslimiintu midaysneen iyo in boqontooyada Sacuudiga iyo dhammaan boqonada kale ee carabta in Ingiriiska uu aasaasay waxa ayna boqonadani haysta hantida muslimiinta ay ku yihiin kuwa ka hortaagan in ay midoobaan iyo in ay hantidoodii ay ku caawiyaan kumana dhiirageliyaan muslimiintu in ay midoobaan bilcaksi wax waliba ee keeni kara isku soo dhawaanshaha muslimiinta halis amni ah ayay u arkaan natiijadeeduna waxa ay noqotay in dalalka muslimiinta in midkood cunqabateyn la saaro dalka deniskiisii ee muslimiinta ay ku nool yihiin uu awoodi karo waayo xitaa in uu wax u soo dhiibo cunqabateynta saaran danteedii sida dowladda Masar oo xadkeedii ay taagan yihiin boqolaal baabuur oo xamuul ah oo raashin u wada dadkani duqeymaha ay ku socdaan ee reer Qaza iyo dowladda Masar oo aanan awoodin in raashinka kaliya in ay xadkeedii ay dhaafsiiso ilaa in ay yahuudda ay ka ogolaadaan u nooye yahuudda oo aanan fasixin suurtagal uma aha Masar in xuduudkeedii raashin in ay Qaza ay u soo marso tusaalahani ayaana muujinaya wax waliba